بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته طويل كسود وهذا برنامج كاره أو أنو ورئيس كلية لنا إنه وزير كوزارة وحبرشة ضاي تعلين تسرية سومالي لان عثمان تام عادم إن وزير كسود هو برنامج كا وحبرشة ضا تلفزيون كستار كده وهذا روان وهاي واحد وربحين كوبان نقصا فافاسن إن بدي على حفيز كوزارة تشوكتي وحكو قبصامي يو وزارة قدهان بهوله وزارة انتي ان شوغي وحيالة فربادن بان اسكوتين اينا قبرنا كله يهل كده يقوحو احا وزارة مدحدي يو قدهان بهوله انو كتلك اللي اينا فولنو وحيا هاين كرقادتا وحبرشدا تيينتا وحبرشدا يا هل كبدك سنه كان وزارته وها ان وحبرشدا لا بلابو تاي عروفتا يرير تهوسه دخه تساره تجامعده هو قيمهين لو سميهيو لا قيمهيو ان ان وحبرشدا هلكي تاينيت كر اوغا قادنو او نو تيينو يي هي فر بدن وح بدن بار مسكو تيني ان ان الهي تكورو يي ka qabano aan marka ugu horeysa wasaaradu waxay haysa oo gacanta ku haysa iskoolo iyo arday ciida ka farabadan aan dugsiyada arruurta yar yar barbaarinta arruurta tiradoodu waa 137 dugsiyada hoose dhexe waa 1063 iskool dugsiyada sare oo secondary ah waxa weeyaan 178 xarumaha fursadaha gacanta laba xarumaha waxbarashada gudahan marka la isu geeyo waxbarashada oo dhan waa 1507 iyo hal iskuul ama xarumood oo waxbarasho ayaa waddanka jira intaasoo idil barnaamijyada waxbarashada cusub ee ka socda wasaaradda way wada saameysaa waana waxna waa laga wada qabtay tayeynta waxa ugu horeeya aan waxbarashada tayeynayno in manhaj qoran oo ardayda waxa loo dhigo boogaga lagu qoray la gaarsiiyo oo madaxweynaha waddanku Muuse Biixi Cabdi oo amray in la bixiyo isagu u horseeday iskuulada la gaarsiiyay oo wax weyn ka taraya waxbarashada ardayda waxa kale oo la qabtay laguna tala jiraa in heer sare la gaarsiiyo oo tayada aanu sheegayno ay ka dhabeeyaan macallimiinta oo tababar la siinayo waxa la furay oo dhowaan dhaqan geli doona xarun ama kulliyad macallimiinta loogu talagalay oo sanadka madaxweynuhu iyadana u furay oo fasaxa imika inta lagu jiro qolo in serviceka ama macallimiinta shaqaysa kuwi ugu horreeyey ay lagu tababari doono ayaa ugu horreeya waa bisha juun ayo ama julay horeynteeda iyo taasina noqonaysa waxaa jira qiimeyn aanu aqoonta ardayda dugsiyada hoose barnaamij ah oo lagu qiimeynayo ardayda yaryar waa fasalka ilaa fasalka saddexaad akhriskooda iyo xisaabta intay ka yaqaanaan laga qaaday 30 iskuul imtixaan laga qaaday bal ilmaha yar ee fasalka koowaad ilaa fasalka saddexaad dhigta horumarkuu sameeyey iyo waxbarashada akhriskiisu intuu leegyahay macnihii markuu wax akhriyo intuu ka fahmayo iyo xisaabta intuu ka fahmayo yaa la qaaday oo waxaa la galay tacab caynkaasa oo la soo ururiyey xogtii laga keenay waxaa iyana shir aanu u qabanay farsamada gacanta dadka ku shuqul leh aanu isla eegnay mudnaanta waxbarashada gacanta ay leedahay waxaa nagala qayb galay hay-adaha ka taageera wasaaradda waxbarashada sida GIZ-ka oo ku tala jira inay waxyaalo cusub ayma ku soo kordhiyaan iskuulada wax ku soo kordhiyaan waxaa jira iyana qiimeyn aanu ku sameynay ama
aan inaanu bilownay aan hawl lagu ururinayo xogta iskuulka iskuullada oo dhan wasaaradda xogteedoo idil database barigu sidiisaba waad moodaa in uu xagga galbeedka ka yaraa ka dambeeyo sababo aan jiro aawadeed laakiin waqtigan xaadirkeennu joogno wadanku way sufuran yahay ilaa badan ilaa halka ugu shisheysa hadaaftimo waanu gaadhnay sida la socotaanba buugagii imika la sheegaya ama manhajkii la sheegayay ilaa badan waanu geynay waxaa la geeyey miyiga badan baa xitaa la geeyey intii la gaari karayay markaa dhulka imika way sufuran yahay waxa waliba nee nabadgelyaday ku xidhan yihiin qorshaha ama iskuul la samaynayo ama la dib loo hagaajinayo had iyo goor sanadkii mar yaa wasaaradda shaqaalahoodu baxaan iyo hay-adaha inaga caawiya oo lasoo qiimeeya meelaha wax u baahan waa lasoo qiimeeyey waa la hayaa wax badan baa ku jira isku dhul badan oo bariga laga hagaajinayo ayaa ku jira oo laga yaabo inay xagga galbeedka ay ka badan yihiin su-aashii hore ahayd maxaa qabateen baan in yar ku darayaa waxaa jira mashruuc la yidhaahdo daadejinta ama j p l g waa maamul daadejinta wuxuu mashruucaasi ka dhexeeyaa dowladda dhexe dowladaha hoose iyo hay-adaha iyo wasaaradda waxbarashada waxaa ujeedadiisu ay tahay in maamulka dugsiyada hoose loo daadejiyo dowladda hoose oo iyadu wasaaraddu lacag ay siiso dowladda dhexe lacag bay gelinaysaa waxaa loo dhiibayaa dowladda hoose hay-aduhu waxbay u dhiibayaan meel baa laga wada maamulayaa ujeedaduna waxa weeye dowladda hoose way uga dhowdahay dowladda dhexe marka la eego iskuullada masalan iskuul tuulo ku yaallo oo kale ama magaalo yar ku yaallo oo kale dee halkuu halkan ka iman lahaa dowladda dhexe wax weydiisan lahaa waxaa loogu dhiibayaa dowladdii hoose ee meeshaasi jirtay baa loogu dhiibay mashruucaasi wuu socdaa wuxuu ka socday gobollo dhowra buu ka socday mid aada iyo aada baa looga faa'iidaystay waxaa lagu sameeyaadoo aada u taabtaa shaqaalaha hoose sida kuwa dhulka nadiifiya laydhka iskuullada biyaha iskuullada macalimiinta qaarkood dhismaha iskuullada meelaha qaarkood waxaasoo idil iyuu daboolaa mashruucaasi waxaa kale oo jira howlo kale oo qabsoomay oo ay ka mid tahay loo sameeyey istraatiijiyad ama sidii loo meel marin lahaa genderka waxaa la yidhaahdo ama haweenka dumarka arrimahooda waxbarashadooda barnaamij loo sameeyey oo genderka si lagaga hadlayo ayaa isna la dhameeyey istraatiijiyada ama dariiqada loo marayo waxaa kale oo socda diiwaangelinta dhammaan shaqaalaha wasaaradda oo la diiwaangelinayo qof walba isaga profilekiisa shahaadadu haysto CV-giisa goorta shaqada la qoray inta meeladuu ka shaqeeyey database-ka aanu gelinay oo qofka macalinka marka la doono immediately aan la odhanayna kaasi muxuu ahaaya halkaa laga helayo iyaanu iyana qabanay intii aanu joognay meesha waxaasoo idil waa howlihii imika dhowrkii bilooda ugu dambeeyey aanu qabanay weeyaan inaanu ardayda ku baraarujino imtixaanka soo socdaa wuxuu u yahay iyaga mustaqbalkooda iyo waddankaba wuxuu yahay baanu baraarujintooda ku jiray idinka bahda saxaafadana waxaanu idinka codsanaynaa in a gaarsiisaan oo si buuxda u gaarsiisaan oo ugu celcelisaan weliba waayo dee aayihii ubadkeenna ayaa arintaasi ku xidhan imtixaan qeybta imtixaanaadka iyo guddoomiyaheeda waxaan ku ammaanayaa intii somalilan ay jirtay ee imtixaanada la qaadayey weli lama soo sheegin mar keli ah oo imtixaanintu ka xumaaday sida meelaha qaarkood ka dhacda uu imtixaankaasi baxay ama la xaday ama la iibiyey weli inamay soo marin iminkana taasaan ku tala jiraa ilaahayna waanu la cuskanaynaa waxaa jira xoogag badan oo mucaaradeenagu ah oo xumaanteena doonaya
waxyaalaha meelaha qaar kood ka dhacay oo kale doonaya halkana inay la yimaadaan oo ka dhacaan ardayda iyo waalidka waxaan kula dardaarmaynaa in ay noqdaan dadkii ilaalin lahaa ubadkooda iyo waddankaba ka ilaalin lahaa waxyaalaha caynkaasi inay ka dhacaan in sidii hore ee aynu wax u maamulan jiray ee wanaagsanayd ay wax noogu socdaan intaasi ayaan kula dardaarmi lahaa ardayda iyo waalidka iyo saxaafadaba cusmaan jaamac tiradii ku badnay ayaa oo ah 700 oo arday ardaydii loo carbiyey barnaamijka shaqo qaran oo madaxweynuhu todobaadkii dhoweyd usoo xiray tababarkii ayaa la kusoo qoray wasaaradda waxbarashada sideed u wajahaysaan ardayda iyo qaabka loo shaqaaleysiiyo sida loo farsameynaya waxaweeye 750 ama 400 ardaydii shaqada qaran 56 weeyaan inta nagu soo hagaagtay wasaaradda lagu soo hagaajiyey muddo sanad ah ayay wasaaradda la joogayaan muddadaana waxaa loogu talagalay oo nagu talagalay macalimiin iminka wax dhigta oo ku jirta wasaaradda waxbarashada oo waxbarashada wada oo aqoontooda la kordhinayo ayaa la xereynayaa iminka marka iskuulada la fasaxo sanad bay ku jirayaan inta ay ku jiraan ee wax la barayo ayaa ardaydan ama shaqaalahan shaqada qaran ay iskuulladii iyagu shaqadii ay qabanayeen iyo iskuullada ka qabanayaan taasi waa sidaasi markay dhammeeyaan ee sanadkaasi uu dhammaado macalimiintaasi ama sanad ha noqoto ama ka yaraatee waxbarashada ay dhammaystaan ayaa dabeetana shaqada qaranka dadkaasi ah loo qaybinayaa meelihii loogu talagalay military ahaadaan bilaysa ahaadaan qof waliba wixii uu doonaya ama wixii loo gartay markaasi halkaa ka howlgelayaan annagu se muddadaasi aan macalimiintaasi sida gaarka ah wax loo barayo hayno iyay buuxinayaan kaalintii ay kaga jireen waxbarashada taasi waa taasi waxaa intaa dheer imtixaanadan iminka la qaadayo waxaan ku tala jiraa dadkaa shaqada qaran inaanu ka qaybgelino oo iskuullada imtixaanada ay nala ilaaliyaan annagoo ku tuhmaynaa in ay leeyihiin wacyigelin ku filan ay ku qaateen tababarkii shaqada qaran intii la hayay 3 bilood wadaniyadooda la kordhiyey waaan la kordhiyey dareenkooda iyo waddanka waxay u yihiin iyo waddanku wuxuu u yahay la kordhiyey oo maalinkan maanta dad la isku hadlayn karo la aamini kara ah annagoo tixgelinayna ayaanu ka qaybgelinaynaa imtixaanada inay nala ilaaliyaan noogu talagal waxyaalaha noo qorsaysan ayay ka mid yihin maadaama waxaan rabnaa inay kalaaskii waxaa ilaaliya 2 arday inuu kalaas walba arday shaqa qareen oo goob kalaas kastoo imtixaan lagu gelayba inuu arday shaqa qareen joogo ayaa noogu talagalay sida wasiirku sheegay anagoo intaa ay fereshkani waana dee nima wada jaamiciyiin oo ardayna soo wadahay wixii fahansan marka waxyaalaha waxay ka mid tahay sanadkan aada aan noogu faraxsannahay oon runtii rajaynayno inay wax weyn imtixaanaadka soo gelin doonaan iyadoo macalimiintii hore wasaaraduna sidoodii ugu jiraan ayaan kalaaskiiba waxaan ku kordhinaynaa 1 ardayo ardayda shaqada qaar ka soo dhabaysatay marka waana niman aan ku kalsoonahay kolka ilaalintiisu waxa jiro waxa noogu darana nogu dhibka badan waa smart formka marka kolle codsiyo aanu qaranka iyo wasaaradda iyo aan isla wadwadno oonu rajaynaynaana way jiraan haddii aanu kaa ku guulaysano oo waxa jira qalab dee bahalka burburiya ama destroy gareeya mobilka haddaanu taasi ku guulaysano goobaha dugsiyada sare waxaan rajaynaa sanadkan imtixaanku sida ugu wanaagsan runtii uu noogu dhaco markaa dadaalo fara badan baan wadnaa oy kowka yihiin inamadaa shaqada qaranka inay effort badan gelin doonaan ayaanu runtii ku talagalsanahay wax alla wax warwaro naga hayaana ma jiro siduu agaasibu ka dhawaajiyeyna qolada loo eega ama kulaylaha ama qaboobaha ama duruufu inta badan waa imtixaankan localkaa laakiin kan qaranku in siduu dee agaasibu imi ka dhawaajiyey wax maqaadiir dee inaga awood badan timaada mooyiye isaga wax loo baajin karaa runtii ma jiro sanadeed bay bixiyaan waxaa kaloo dee ku waajiba canshuurta macalinka laga qaadana dee bixiyaan income tax la dhaha waxaa wasaaradu ma qaaday dee wasaaradda maaliyadda ay noo qaabilisa tan waa idiin sheegaya guddoomiyaha imtixaanaadka ambiga gaaruto dee waa hawsha imtixaanka lagu qabto
waxaan jecelahay ku noqday su-aashii hore ahayd gobollada bariga. Horta wasaaraddu saa wasiirku sheegay qorshe cad bay leedahay shan sanaa, sanadkii kastana marbaa qorshaha dib loo eegaa. Marka gobollada bariga iyo gobollada galbeedko dhan wasaaraddu ka shaqeysaa, wasaaradda quleed ee tuulo kastiiya iyo meel kasta joogtay ee mas-uuliyiinu joogaan, guddoomiyaal waxbarashaa jira oo gobolka qaabilsan, qaar degmada qaabilsan baa jira, maamulayaal guddiyo waxbarasho, wasaaradda structurekeeda maamulkeedu daa degsan yahay weyn. Qorsheeduna markaas si nidaamsan buu u socdaa. Saxaafadda kule ka wada daawateene markii buwaagta la qeybinayay buu hoodle oo meelaha inta badan maamulkeenu aanu aada ugu xooganin, laakiin ka mid ah jamhuuriyadda Soomaaliland, in wasaaradda waxbarashadu si toosa buwaagta ugu qeybinaysay oo madaxweynaha looga mahadnaqayay, si fiican baad miidiyaha kulega daawateen. Waxaa jira iskuul tukaraq laga dhisay oo wasaaraddu dhistay oo meelihii u dambeysay dowladdu gaadhay, in markii wasaaradda waxbarashadu ay gaadhsiisay adeegii onada siyaasadda xukuumadda ayay ku shaqeysaa wasaaradda waxbarashadu. Gobolka Sanaag Bari iyo Seylac iyo meelaha fogfog oo dhan aada bay markaa wasaaraddu uga shaqeysaa. Marka taana yar faahfaahin aan ugu talagalay inaad fahantaan. Aad iyo aad baan mahadsantahay. Ayuu koog yahay barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka Star ku wareysanaya mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Soomaaliland iyo tacliinta sare oo hormuud ka yahay wasiirka wasaaraddaasi Cusmaan Jaamac Aadan iyo agaasimaha guud, sidoo kale guddoomiyaha imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax iyo dhammaan mas-uuliyiinta Star TV. Oo idinka mahadcelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.